wadiyaal kusoo dhawaada warka afurnimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe tarkum bil kufur daa warka ugu dambeeyay xub xasaasi ah maxaa kasoo baxay shirkii beesha caalamka saddex amar oo la dul dhigay farmaajo khayr isla markaasina si xun loo canaantay kadib markii shirkani oo in muddo ah u baaqday ayaa iminka janis loo helay in internetka live loo wada fadhiistay isla markaasina farmaajo khayr dhagaha dhagta dhiigga loo daro waxaa shalay khadka aaladda internetka ee la iska arka lagu qabtay shir u dhexeeya beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedka soomaaliya shirkan oo ahaa mid dowladda federaalka soomaaliya in muddo ahi dib u dhigaysay ayaa ugu dambeyntii beesha caalamka waxa ay ku qasabtay dowladda federaalka soomaaliya in shirkaasi qabsooma si fariin kama dambeys ahi loo siiyo madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre dhegtana dhiigga loo daray canaan culus la dul dhigay kulankan oo ay kasoo qayb galeen wakiilada wadamada deeqaha siiya soomaaliya iyo kuwa saaxiibada la ah waxa ayna shirkaasi ku wehliya ururka au oo ay madaxda hay-adda goobjoog ay ka ahaayeen isla markaasina ayagu soo qabanqaabiyay shirkaasi shirka oo looga hadlay arrimo badan ayaa waxaa aasaasi u ahaa saddex qodob kuwaasi oo si adag ay beesha caalamka ugu hadashay saddexda qodob ayaa waxaa ka mid ahaa heshiiska dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada doorashada 2021 iyo dardargelinta la dagaalanka ururka al-shabaab isla markaasina aafo xooggan ku haysa ummadda soomaaliyeed qodobka ugu horreeya wakiilada beesha caalamka ayaa si isku mid ahay u soo dhaweeyey heshiiskii taariikhiga ahaa ay ka dhacay magaalada nairobi kaasoo xal loogu gaaray khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii jubbaland sanadkii hore beesha caalamka ay baakh taageero ah u dirtay hoggaanka axmed madoobe ayaga oo ugu dambeyntiina guusha ka dhalatay heshiiskaasi aad u bogaadiyey waxaa madaxdii shirkaasi kasoo qayb galay ay ku canaanteen dowladda farmaajo qaabka ay ula dhaqmayso dowlad goboleedyada isla markaasina aysan jirin iskuday ay dowladda isku dayayso in ay wadahadal u furto dowlad goboleedyada khilaafka kala dhexeeya gaar ahaan kuwooda ugu awood daroon sida jubbaland iyo puntland ayaa warbixinta lagu yiri safiirka maraykanka u fadhiya dalka soomaaliya mudane yamamuud ayaa u sheegay farmaajo in ay tahay waxa ayaan ku jirin dan soomaaliyeed iyo midda caalamka in dhaqaalaha kooban ee dowladda federaalka soomaaliya oo gala loo adeegsado in lagu dagaalo dowlad goboleedyada halka juhdigaasi la gelin lahaa la dagaalanka argagixisada al-shabaab dowladda farmaajo ayaa waxaa loo qabtay ilaa bisha juun horaanteeda oo ay ka hartay muddo hal bil in ay xal deg deg ah ka gaarto la xaajoodka hoggaanka dowlad goboleedyada haddii ay taa dhici weydana in beesha caalamka ay iyaga go-aan ka qaadan doonto wadahadalka labada dhinac isla markaasina si weyn loogu canaantay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre file soomaaliya ayaa loo qabtay in hal bil gudahooda ay kusoo afjaraan khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada ayaga isla markaasina looga baahan yahay dadaal xooggan inay sameeyaan qodobka labaad doorashada 2021-2022 dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi ayaa dhankooda sheegay in aysan marnaba macquul ahayn isla markaasina aanan la aqbali karin in ay dalka soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xilligii loogu talagalay waxaa loo sheegay in dowladda federaalka ay dardargeliso aal qabanqaabada doorashada sanadka soo socda lagu wado in ay dhacdo iyada oo aan dib loo dhigin isla markaasina khasab ay tahay sanadka soo socda in doorasho ay qabato dowladda federaalka soomaaliya beesha caalamka ayaa muujisay dareen ah in ay aad ugu xun yihiin dadaal la-aanta dhanka dowladda federaalka soomaaliya ee la xiriirta taabagelinta qorshaha lagu xaqiijinayo in ay dalka doorasho ka dhacdo dowladda turkiga ayaa dhankeeda ka sheegtay in ay si buuxda dowladda soomaaliya ugu caawin doonto qabashada doorashada iyo xakamaynta cudurka caabuqa 19 taas oo macnaheedu tahay in labadaba la wada qaban karo isla markaasina asoo cudurka jira doorasho la qaban karo sidaasi ayaa dhegta loogu sheegay madaxweyne farmaajo iyo file soomaaliya safiirka midowda yurub ayaa dhankiisa codkiisa ku biiriyey in ay qabashada doorashada ay kaalin ka qaadanayso sugidda amniga iyo deganaansho siyaasadeed oo ay soomaaliya xilligani aad ugu baahan tahay hadalka safiirka ayaa u muuqda mid ka digaya in dalka dagaal sokeeya ka dhici doono haddii la isku dayo in doorasho dib loo dhigo isla markaasina uu ku adkaystay safiirka midowda yurub in doorasho la qaban karo isla markaasina ay tahay in doorashada ay qabato fila soomaaliya dhanka kale wakiilada dowladda ingiriiska ayaa dhankiisa carabka ku dhuftay in sida keliya oo ay doorasho ku dhici kartaa ay tahay in dowladda federaalka ay heshiis siyaasadeed la gasho madaxda dowlad goboleedyada si is-afgarad loogu gaaro nooca doorasho ay soomaaliya qaadan doonto ayuu ku yidhi safiirka ingiriiska dhinaca kale dardargelinta la dagaalanka al-shabaab waxaa dowladda federaalka lagu dhaliilay in ay ka gaabisay la dagaalanka ururka argagixisada al-shabaab iyadoo lagu eedeeyey dhaqaalihii lagula dagaalami lahaa al-shabaab loo weeciyey dagaalka ka dhanka ahi dowlad goboleedyada ugu dambeyntii intii uu shirka socday waxaa iyadana laga dhagaystay dowladda federaalka halka uu u marayo xaalka la dagaalanka
ففي الدعود الكعاب وقصقال يتبني حريتان كورياشا إيا قود أهان أرمها دقالها أي وربحين دا لغد دقيستي الدولة الفيدرال كصوماليا شركة نو أهامد أي دولة الفيدرال كأي إن مدى أهي كدومان إيسي أيان نقطي متسو أفجر تقرشي فرماجي خير إيه أها إن أي وقت كل ميان أرمو آن كترجمين نراها صوماليا إسلام أركاسين أمو وقت لومس فرماجي أو غان كيسا أي كهرتي مدى كير سغال بلود أي وحا لو قبتي إلا بشجون سند كاني إن أو وحكا قبان إن أو وحكا قبتو qodobada kor ku qoran hadii uu ku qaban waayana waxa ay u eegtahay in uu ku bixi doono qaabkii UN ka madaxweyne Abdullah Yusuf waaba hadii uu lahaan karo geesinimadii Abdullah Yusuf ayaa warbixinta lagu yiri si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo fil Soomaaliya ayaa dhagta dhiigga u dareen beesha caalamka isla markaasina digniintii ugu dambeysay ayaa la siiyay madaxweyne farmaajo fadlan rajok dhinaca kale xafiiska hanti dowrka oo beeniyo warqad laga faafiyay isla markaasina war saxaafadeed soo saaray xafiiska hanti dowrka guud ee qaranka ayaa beeniyay inay ka soo baxday warqad lagu amray in dowladda hoose ee Muqdisho inay si kumeel gaar ah u joojiso canshuur aruurinta sabab la xiriira baaritaanka ku bilaabanaya ayaa la yiri warqadaasi oo ku taariikhaysan 19 bishaani ayuu caddeeyay xafiiska guud ee hanti dhowrka in aysan isaga ka soo bixin oo ay been abuur tahay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka wuxuu caddeynayaa in warqadani hoose aysan sax ahayn kana soo bixin xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayna tahay warqad been abuur ah ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee warqadani ayaa baraha bulshada inta badan lagu marsiinayay isla markaasina loogu soo horjeeday haddaba warqadani ayaa waxa ku qornay ujeeddo canshuur joojin dowladda hoose ee Muqdisho waxaa dhammaan waaxyaha canshuuraha ee dowladda hoose ee Muqdisho lagu wargelinayaa baarista dastuuriga ah ee sanadlaha ee sameysa xafiiska hanti dhowrka xeer ilaalinka qaran haddaba xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka wuxuu idin farayaa arrimo la xiriira baaritaanka awgeed laga bilaabo taariikhda warqadani ku xusan si ku meel gaar ahi loo joojiyo dhammaan canshuurta qaadista dowladda hoose ee Muqdisho sidaa daraaddeed waxaan idinka rajaynayaa wada shaqayn hufan si loo horumariyo duruufaha isla xisaabtanka dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga ayaa la wiri taas ayaana uu beeniyay xafiiska hanti dhowrka qaran oo soo saaray warqadaasi shalay dhinaca kale madaxweyne daniyo odayaasha degmada qardho oo kala hadlay qodobo muhiima isla markaasina lasoo bandhigay qodobadii ka wada hadleen madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi daniyo ayaa maanta kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka karkaar kulanka ayaa looga hadlay xaaladda ka dhalatay fatahaadii ka dhacday qardho isla markaasina waxyeelo geysay shacabka soomaaliyeed nabadoonka iyo waxgaradka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay sida ay dowladdu uga jawaabtay ilaa iyo haddana uu maaraynayso xaaladda dhacday iyo imaanshaha madaxweynaha qardho isla markaasina u mahadceliyeen madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi daniyo ayaa la wadaagay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka in dowladda ay ka go'an tahay sidii xal waara looga gaari lahaa togaga iyo meelaha kale ee fududaynaya in biyuhu soo galaan magaalada qardho dowladda ayaa goor dambe bilowday qorshe looga gurmanayo dadkii degmadaasi degan ee qardho si wax loogu gaarsiiyo dadkii uu noloshooda saameeyey daadkii iyo fatahaadii ka dhacday magaalada qardho waxaana uu hadda marayaa qorshahaasi meel wanaagsan si kastaba ha ahaatee caalamka iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa usoo gurmaday dadkaasi waxyeelada ka soo gaartay daadadkii xoogganaa ee halkaasi ku dhuftay sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu arkayay reer beledweyne oo si weyn isku soo qorsheeyay isla markaasina waa magaaladii ugu horreysay oo bilowday in ololaha dadkaasi u gurmanayaan magaalooyinka lagu arkayay ayagoo gawaarida istaajinaya lacag gurmadana ka qaadaya isla markaasina la filayo wax allaale wixii deeq ahi ay soo aruuriyaan gawaari aada u fara badan inay soo saaraan kadibna usoo dhaqaaqaan dhanka iyo qardho ayaa warbixinta lagu yiri si kastaba ha ahaatee reer qardho ayaa iminka xaaladooda degan tahay maadaama biyihii ay inta badan gudbeen isla markaasina keliya iminka ay taagan tahay hooyooyin iyo caruur iyo ganacsato iyo qof waliba halkaasi ku hanti beelay iminka loo baahan yahay in gacan buuxda la siiyo